golaha aad baan ugu mahadnaqayaa mar kastoo noo baahataan su-aal kastoo u baahataan inay weydisaan waan idinka jawaabayna waxaanu sa idinka codsanaynaa guurtii baad tihiin halkii ugu sharafta badnayd baad tihiin golihii qarankii ugu sareeyey baad tihiin inaadna berber istaagtaan wacyiga nala dhistaan maalmaha ololayaashana haddiina xitaa waxba nala qabanin bakooradda nala ag taagnaataan war la guraayda geliyo lix iyo lixdan project oo dhinaca horumarinta waxaynu haysanaa waxaynu u darasnay miisaaniyad 20 million inaynu cashuurta kusoo urursano wax ku qabanno soddonka kalena dadka reer somalilan saaxiibada somalilan xukuumaddeenna dhexe in laysu tago si loo sameeyo markaa caasimad qurux badan oo markaa reer somalilan adduunka ay u sheegaan inay magaaladu u qalantay inay caasimad tahay waxaanu anagu ku dadaalnaa ka golo ahaan ummadda cashuurteeda u soo baxda waxay u goysanayn loogu qabto tamarta halkaasaan dhigaynaa waxaan walaalaynaynaa dadaalka iyo daacadnimada mudanayaal waxaan idinla wadaagaynaa muddada golaha cusub uu joogay dowladda hoose mashaariicda ay waddo waxay ku waddaa cashuurtii ummadda ay ka soo qaaday waxaad aragtaan gaadiid fara badan oo macduudaad ah waddooyin ka shaqaynaya oo calaamada dowladda hoose ay ku taalo iyagana waxaa laga iibiyey markaa ummadda wax heediwey insha allahu tacaala waxaanu isleenahay haddii la iskarabsado oo golahan iyo golayaasha kale ee xukuumaddu ay iskarabsadaan caasimada aynu u qalanno oo aynu samayn karayno waxaan idinka doonaynaa taageerada golahan sharfan waxaan idinka doonaynaa inaad waa nugula nooshiin magaaladii magaalada nala dhistaan waxaan idinka doonaynaa in marka aanu ummadda u baaqno inaad hormuud idinku ahaataanoo nahor gashaan waxaanu idinka doonaynaa anaguna aanu idiin samaynayna mar kastoo noo baahataan su-aal kastoo u baahataan inaanu idinka jawaabno geliyo lix iyo lixdan project oo dhinaca horumarinta waxaynu haysanaa waxaynu u darasnay miisaaniyad 20 million inaynu cashuurta kusoo urursano wax ku qabanno soddonka kalena dadka reer somalilan saaxiibada somalilan xukuumaddeenna dhexe in laysu tago si loo sameeyo markaa caasimad qurux badan oo markaa reer somalilan adduunka ay u sheegaan inay magaaladu u qalantay inay caasimad tahay waxaanu anagu ku dadaalnaa ka golo ahaan ummadda cashuurteeda u soo baxda waxay u goysanayn loogu qabto tamarta halkaasaan dhigaynaa waxaan walaalaynaynaa dadaalka iyo daacadnimada mudanayaal waxaan idinla wadaagaynaa muddada golaha cusub uu joogay dowladda hoose mashaariicda ay waddo waxay ku waddaa cashuurtii ummadda ay ka soo qaaday waxaad aragtaan gaadiid fara badan oo macduudaad ah waddooyin ka shaqaynaya oo calaamada dowladda hoose ay ku taalo iyagana waxaa laga iibiyey markaa ummadda wax heediwey insha allahu tacaala waxaanu isleenahay haddii la iskarabsado oo golahan iyo golayaasha kale ee xukuumaddu ay iskarabsadaan caasimada aynu u qalanno oo aynu samayn karayno waxaan idinka doonaynaa taageerada golahan sharfan waxaan idinka doonaynaa inaad waa nugula nooshiin magaaladii magaalada nala dhistaan waxaan idinka doonaynaa in marka aanu ummadda u baaqno inaad hormuud idinku ahaataanoo nahor gashaan waxaanu idinka doonaynaa anaguna aanu idiin samaynayna mar kastoo noo baahataan su-aal kastoo u baahataan inaanu idinka jawaabno wax kastoo midmadow idinka galo golahani waa noo yeedhan karaa waanan uga jawaabaynaa sababtan hadda waanu garanaynaayo dee caasimad qaran baanu ayaanu hogaaminaynaa marka xaq baa nalagu leeyahay
إن آد مارتي نلاصق أجو حقنا ولا لوجلين سؤال هذا من الفيديو أنا قلنا سؤالها على ضغو أنك إن شاء الله تعالى أنت إذا نذك إذا نذك سوري جن إن خضر واقع اسمها مامورك إن أنت سما يكشري ما تشرف وين بينو تاي إن مامورك عاصمة وهو جامين ما يرك عاصمة وهري ما تقوله كورت ذا سيبرك أي حق أي وجود بيان حالة كود عاصمة يمتحليت كي كلها عصبة هو جامين ما يرك ما يرده طبعاً كم هذا قناة كلها كورت ذا نحلنا هاي إن إذا كمر ولبدة تلدينه إن الله تعالى تيجي عن كتبة ثابتنا إن سكتر ولبورتون تي ما يركو سوق عادي ودولد هوسرون تي أي مجتمعا هلك مليني بركة آه هركيسو كنور أي رون تي تدل كفرها بدن لو قريسي دو حلو قبلها وحيلان أن كان شغل هاي نكح سو أي رون تي ما يمركني مكشوجة أما كلها عصبو كقدوي كلها شهرة وحي رون تي قريين إنبوت فرا بدن أو كوك هي وقته بلاد كوه بحي وقتي ساقو قالسن بين دي شيء ما يو كل كلا هنترك بدن وانك قارك يو وحفيز كي مدا وكمرك شقده ما يرك عاصمة ضرورة وح بلاو ليه الصبح نمو ثوبن كهبين نمو يستقال كهبين نمو نا يستقو انك بحين حفيز ك أيو كنتي كجرا سود مرك أدي قبل شد يو هر مرك عاصمة الله وش قيني أريد هالسوحة كأن تمرك إن أي كود ضيدان مرك ديبرمتيس كي يب معمول دي تجبوي ك ee garbaha oo aha isuudsiinii shaqooyinka dawladda soo xirsaartay iyadoo digmo kastaba ee haddii habeenkii booqataan iyo haddii gali dib tagtaan ay shaqadii caadiga ah si caadi ah oo adigina laga bixinayo shaqadii inay si fiican uga socoto arintaas markaa waxa keentay markaa in sector walba ee la dirdir galiyo oo maamulwana ugu horeeyo oo dhaqaalihii runtii kor u kaco hadii aan dhaqaale la helin runtii ee horumarka la doonayo ma gaari karo waxaan idii sheegayaa متحليت كقولها تيجان كل إحدى بلاد ماركو كدواشي أيام كانوا دلوا وداقنوا وربحين تهدا إن ما تاريخ المركب هو روسي بيسانيتي دولة دوسو دتشنيت إن تلقاري دخل جيدي وربي بقول كيبا أفرلات كنت لداف ومركب هو روسي واحد يدنا حسيت بدن دخل جا كروك عاي إن هو هرمك يسوى الله صعدا سنة كي كلوريكي سنة كي تواني توانوان يلا بدو كن يلا بيلاتن كا إن لعج حد جيد لمن بليون أو دولار وكبدين يهي أي أسوء ريكتي يدو أكيد سيد دولي دوسة سنة كلابة دكوني يلوي لاتك وأمانو لحفتي دخل جيو كرلو قاضي خرشات كي أن نسي سريقة هينو ماشي لغا ساري ورونتي أمد الله تشيري وحي رونتي أي سوى بحسدين أي عشورة هاي كوة جيبي أن ورطوا واحد رونتي أرين تاريخ دي مقريسة ماير كعاسمة أريد أسو هرمو دقو نغضي مامل كيسة waxay keentay markaa in awood dawladda hoose ay u hesho in ay horumar ka sameeyso sectorada kala duwan ee dawladda hoose laga rabo markaa in wax ka qabato en si markaa talaabo horumarineed ay u suurto gasho xagga kaabayaasha dhaqaalaha dawladda hoose argis gaadiidku ugu faraha badnaa ayaa markii ugu horeysay u suurto gashay in ay iibsato oo miidaadku ku ka yihiin cagafyadii oo ku 500 ahaa grade riski gaadiidkii sino truckska ee wadooyinka fududeynay shaqooyinkooda iyo gawaari pick up ah oo waliba 0 km een runti digmo waliba maanta ay maamul ku shaqeynayaan waxaan proof lagu sameeyay environment-ki shaqada oo dawladdu soo dib u dhis lagu sameeyay sidoo kale markii ugu horeysay degmooyinka caasimadu ay yeelanayaan dhismayaal casri ah oo fooqi ah oo kuwii ugu horeeyay imikay ka socdaan caasimada degmadii Brain Koodbuur Maxamuud Heybo ku xigta guud ahaan degmooyinka kalena process-ku socdo iyadoo ay contribution marka bulshada qaybeed kala duwan ay kaga qayb qaadanayaan marka horumarkaasi ee lagu dhisay dib u dhiska degmooyinka caasimada iyo iya xarunta dawladda hoose en dhinaca arrimaha bulshada ee maayirku taabtay lama soo koobi karo wixii ka qabsoomay xashiishka maayirku wuxuu sheegay in improvement kaga sameeyay hargeysa goobo badan oo illegal ku yaalay adeega qashin ururinta runtii dadku ma wada heli jirin maanta guri kasta wuxuu helaa adeega qashinka oo wiigi ugu yaraan mar loo tago oo shirkaduhu iyadoo marka capacity assessment lagu sameeyay dabagal lagu adkeeyay en qaarkoodna qiimeyn ku socotay imika waxa keentay markaa dadaalka faraha badan in guriga adeeg helo in markaa qashinkii goobtiisa loogu tago lagu xakameeyo goobii illegal kaana tirada tananka uu maayirku idii sheegay ee 26,000 iyo 600 ka badan runtii laga qaaday hargeysa sanadka hore dhamaadkiisa oo aan ku jiray sanadkan en hargeysmada nadaafadeed cid waliba runtii way kamar kacday wufudaha caalamiga ah soo booqda kamar kacay oo runtii dadka gudaha joogay dadka dibadda qofka laba jeer yimid oo arkay isbeddelka xagga nadaafadda runtii ka muuqda
nadaafadu qashin kula buu qaybsabaa oo mid waa solid oo qashin kala dhaqay isu qabato mid liquid ah jiray taariikhda markii horeysa waxa lagu guuleystay qashinkii dareeraha aha oo in ka badan runtii 8000 oo liter habeen walba dooxa caasimada ay ku dhici jireen in taariikhda markii ugu horeysay la maamulay biyahaasi runtii nidaam loo sameeyay iyadoo aan markaa dadka culays saarin waxa jiray markaa dadka shaqeysan jiray oo kaariyoonayaal intay kaga soo qaadan meheradahan aan bulaacadaha lahayn jirkaankii 4000 jaaj gareen jiray dadka hadana dooxa xargeysiin ugu shub jiray lacagtii ay dadkaas qaadan jireen ayuu baa runtii loan arrange gareeyay in company lagu wareejiyo dawladda hoosana ay kabto habeen walba xargeysa waxa ka baxa 8000 oo litir oo biyaha wasakhaysana oo dooxa caasimada ku dhex jiray iyo wadooyinka bartkooga oo ahaa kuwii sababta u ahaa laamiyadan googo ay runtii inay qayb ka noqdaan biyaha wasakhaysan iyo ciidda isbuusha inay dib keenaan iyo arrintan waa la maareeyay waa lagu guuleystay waxa garab socotay ciid ururin oo hargeysa habeen walba intaas kun oo tan oo ciida ay runtii deemudadaamka garuu joogeen ay ka baxday geedka garanwaagaaba la taargad gareeyay oo halkan reportkan ku cad intii geed laga jaray oo 13,000 oo geed hargeysa laga jaray mudada golaha jooga maayirku gaabinay waxa xusid mudan dhinaca wadooyinka dhibaatooyinka ugu badan ee ummada haystay waxa weyn wadooyinka xaafadaha oo aan xaafadaha qaarkood miidkaba laga saar jiray sidaad ka warqabtaan taasina markaa ololayaal isdaba jooga lagu qaaday sidii xaafad waliba ay u heli lahayn wadooyin ay dadku runtii ay maraan taana degmooyinkii markaa lagu xoojiyey gaadiidkii jadwal loo sameeyey hargeysana markaa intaa 6 bilood hore 200 oo wado oo wadooyinkii ugu halista badnaa ee hooyooyinku ku dhibanaayeen ee dadka waayeelkii aanay salaada subax ka tegi jirin in meydka laga saarin maanta ay wadooyin wada furan yihiin welina waa howl socota oo lama gaarin runtii meeshii taargetku waxaan kaa duwanayaa saddex su-aalood inaan ku weydiiyo ID kaarka oo in had iyo goor ay yidhaahdaan waxa lagu galaa doorashooyinka waa kaarka dhalashada Soomaaliland waagii hore waxaa jiri jiray family sheet oo aabbaha iyo hooyada iyo ay ku lahaayeen rajiistar weyn dowladda hoose ID kaarkaaga ninka aabbihii qaatay arrintu dowladdu ku maqanto meel ku yimaado sidii inankii maalin jiri wasooyo soo kale inay ku dhacdo ayaa loo jira marka family sheetka iyo dowladda hoose ma gelisa dadka muwaadiniinta xagga waalidiinta midda labaad traffic light-kii baa waqtigeena allahayna gaarsiiyo waqtigeena tumay hargeysa waxay leedahay wadooyin wanaagsan traffic light-kaasaan doonayaana bal isla sumcaddiisa qayb kaga qaadato in su-aasha dambe saddexaadan weydiina waxay ta qayb kan dhimarkaa dhaktarka waa qayb bulshada ka mid oo aada u dhiban maya anigu waxaaban jeclaa in golayaasha guurta iyo wakiilada golayaasha deegaanka ee gobollada in 200,000 mushaarkooda lagu gooyo 3 bilood kastana gobol la siiyo qaybtaa dhimarka su-aashii golahan sharfani su-aashii koowaad ina weydiisan waxay ahayd marka dadkaa siinaysaan kaarka dhalashada family sheetka ma gelisaan jawaabtu waa haa waanu gelinaa weliba waxaan uga faa'iidaysanaynaa in dadka muwaadiniinta ah ee reer Hargeysa qoys waliba inuu yimaado family sheetkiisi samaysto si markaa qoyska dee ciddii maaragtay ilmihii inantii hooyada iyo aabbahaas ay dhaleen ay ugu fudaato kaarka aqoonsiga inay si dhib yar u qaato waayo su-aasha koowaad la weydiinay waxa weeye aabbaha waa kuma family sheet ma leedihiin markuu intaa yidhaahdo dee aabbihii baa diteen la eegayaa dadana markaasaa hubintii kale loo dhaadhacayaa marka qof kastoo inaga inaga midina inuu samaysto weeye oo maaragtay family sheetkii marka halkaa inuu wada yaallo si aynu u naqaano waayo qorshaha xataa inagaga xidhano dadku hadday iswada diwaan geliyaan oo kaarkooda dhalashadana ay qaataan waxaynu ogaan karaynaa xataa ciddan wax u qorshaynayno hargeysaynta qoysa ku nool waxaa xog badan oo fara badan ayaynu halkaasu kaleeta ka heli karnaa maaha unu family sheet un uga jeedne dejinta xitaa qorshaha ay wax badan naga taraysaa marka dadka jawaabtu waa haa dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa shacabkaba inay dowladda hoose yimaadaan adeegii oo hufan bay heli doonaan waana loo sameynaya family sheetna waa loo gelinaya insha allah arrinta su-aasha laad waxay traffic light-ka waad ogtihiino magaaladeena hargeysa wadooyinka marka hore da inaan samayno weeye inaanu furno weeye wadooyinka waa la cidhiidhshay dhismayaal baa soo galay
وين فرنوي أنا ويمك إلا لح قابط أيانو ويمك علامة صني أو أنا دون أنا كنت شابينو سبايلوتا إن ترافيك ليت كل وحنا قلنا قلش قيني سايمك واحد كم غنت هاي نوع عصر قايو إيه مارك تي بالقيمة هو ينوي منكر مرك عوش سوي سقطا وحن رجينا مرك مرك علامة صنوات ما ضينا إنه شروي إنه أبابلنو وعد كستوي خصيصان ويانو أو دوين كين يجوين كيو كلا سعنا يا إني نمرك دب وأجنو ومر إحدى هاي وسحمد وبلطي حلو حل مودي إن من اللي رسم الصعدة من اللي رسم الصعدة مركا ميجر تهسلا ساعة هين أو وسحمد وين جاي رانكتو وأنا عندنا شير قبرنو إذا نوي دين شوق دون تان ومضني إني إني تشطوا أرنت سحمدة ترافيك ليت كان سوق كلنا يو دوين كيم سينو أمرنا وحاصر نبال الدنيا عند الدولة قالوا إن مركز سلا سلقرتو سلا وهابون يجون أحسن يودون كنا مركز عديدة أيوة قبل حياة إن أرند الدت كدي مركز ما عنك وحكة قبل أردو عن إيش يجي دت كيس دت ك دي مركز وحكة قبل إما كوي صوبته وأنا دت كينيوي قارن نجا نجا مدوي قرشام كوجو ترتانا القرشياش قارن وحوي وحنا قرشيسن وضاين لدي سوق عشان يلاجرو قرش واحد ترى أما قرش له هو أما على هاني أتوقع خصمته دتك دتكين دي مركب وحكة قبائل وحلوة قبتو من نام بينوته وحيسو باهند ترى قرن طو باهند عسبتال كدتك والوالن وحلاقة قبتو باهند عسبتال هذا كلي أديك نوع أنا بحياة دتك نوع أنا الوحرانين القعن قبتو أيوب بهين ميساني ده إنه أنصحني وحكو قرآن إنه نجنوه سيف عن لوط الشيء لو لوق الشيء وحلو قبتوي النجد دولة خاصة كاهن مسؤوليات كوجوا وين هدي أسبتالة دوالان الله دي سيوفر بدن دروكين عن كينوي إنه عاونوي عدة مركا أسبتال كان عن تقوى يسوي سلا إنه مكبو عاونه ملها أديك عفمات كلو بحير وحن إذا لو أقول هاي إذا كرة أحسن هاي أرين تحسين إنك تهاي أرين ترته أو بهني وحلاقة قبته أو قرن كان يوب بهني إنه كوضة تشو وحنا سرد عفماتك تولدها هوسة كل ياشة حكومة دا إن اللي سوي ما دو وحليس كوي ديو أو مركع سبتال كين دتك والوالن هذانو كانوا كفلا إن قارك لسه نقول سلاحين كنا أديك جيس أو ناتين لهين أيا رنتي عن دين لهم سنة إن خضر إن ساعات كست دور دوصل لجهة اللي هي يدكوا شقينا يا سجال كهبين ما دين نقطه إلا طبعا كهبين ما دين نقطه لبضة دور ما دين نقطه ساعات كست إن شقين بنوجه هو كم رقت كعيا وح كلو شرته ودوين كايم كساق وان كان نقضي كل شنانو دي بنوجا نقضي ويشرته يا دونين ودوين كاب كله سمينا يو كوي كنا قعدت كويسان لبضي كونها لبضي كون يا شيء مقالة عاصمة دبر جي قلبتها يجون صفي عم بوسعدان aan ilaahay kugu guuleeyo allah kula qabto ha walaad wado ha wala baaxad leh aan annana google ka golo guurtihan waan ku garab istaagna insha allah aan waxaan tala kugu soo jeedinayaa oo kale wadooyinka sameeyayna inuu biyamareen lahaadaan oo wadada imka beerta xurida xigta waxay u xigtaa dooxiba u xigtaa biyamareenkeedu saalan yahay oo fudud yahay laakiin kuwa kale biyamareenadoodu way yar adkaanayaan biyamareenka ku dadaala su'aalaha hadaan soo daada soo dhaadhaco een su'aasha koobaad een ma yar waxa jirta dad dan yara oo suuqa saarkiisa laga raray oo dadada halbowleey weynaad ka rartay loona balan qaaday maalintii wad maqdeen ma yar xuyeenku balan qaaday in dad meel la dajinayo dadka een maxaa u qorsheysan oo dajin halkee dajinaysan oo qorsheysan dadka dan yarta ee martay idin codeeyay ee maalintiina ma garaysa idin aqbalay idin yeelay ee sida dhaqsaha badan uga kacay markiiba ee jibaa markiina aan maxaa dadka xageed dajinaysan maxay idin ka qorsheysan way cadday su'aashu laba aan xarunta xisbiga ee ku taala suuqan aan waheen aan gobolnimo aan maxaa idin ka qorsheysan iyada ee maartay iyadana إذا كقرش السنة دون سن بدأ تحلك هاي سن، فالإن لا يستعمل عمايون لمحيل لقديكو، سواش الصدحات وحويان
أن صدح مشروع أو وضلة أو قرنك بدلة أو دبدمس له أي حافظ الدامي كذا حدكتي صدح دي أتكون باقضي محاك قبسوه ماي محاسه قرشيه ويهاي قر ما سلا بلابيا أن سواش أودن بيسواح ويان أفر يك أف كوبي أفرتن إم سي إتش باتر وحبان كقبرنا أمان وديب وهابينا أمان قانتو كهينا ودسينا إم سي إتش واحد شر دائما لقدي سيو أن إم سي إتش كا قرشيه ميدو كتيرة وسواش أودن بيسا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت بي مرينا ده دوانيجي مركي عن وربحيني سنين جو كدري ودوين كي عنك بي مرينا إن شاء الله يلام دونان waxaan ku dadaalnaa inaan meesha biyo-mareenka suurageliyo biyo-mareenka sameeyno meesha aanu suuragalahayna in la suurageliyo biyo inaanay laamida dul marin ay dhinaceeda maran insha Allah ta'ala ila halkii loogu talagalay ay ka gaariyaan khamiistan soo socotana shaqada ugu badan la qabanayaa waxa weeye in dhagaxa lagu xoray meesha biyo mari lahaa ina meherada iyo wadada laamida u dhaxeysa in insha Allah ta'ala la qaado si biyo ay u helaan marka wadada aanay u marin halkii ay mari jireen ay markaas u maraan dilahayda su'aashu istahaad inuu jinaa way dadkii laga raray jidka wadna ee jidka ku ganacsan jiray marka hore dadka waa rumahan qiyaad dad wanaagsan oo goba oo na aqbalay oo na yeeli way duruf nololeed oo halkaas kala soo bax jiray noloshooda wada marka hore waxaan xusaday waday lagu dul ganacsado sharci darro way qofna xaq uma leeyahay wado inuu ku dul ganacsado durufta adag ee nololeedna dadku dhanbay taala duruftina ku wadkaata xaq uu siin may soorto ina wada dusheeda ku qaraxsato marka in isla fahmo shacabku isla fahmo way wadaduna xuquuq bay leedahay qofka muwaadinkina xuquuq buu leeyahay de meel bayrsan oo basar laho naftiisa halis gelinay oo caafimaadkiisa halis gelinay ayaa de wanaagsan ku qaraxsado dadkeena inay ma ka wax iska badan inta u haysto irsiq weyn wadada yaalo ilaahay baa irsiq bixiyay irsiq meel buu yaala nimba meel illa iska degayo dadku baa ugu tagaya marka arintaas maxay idin ka qorshaysan waxaan oo qorshaysan haddii aad imika journal akhriisan maalmahan algaa inuu ka imika inuu ku qoriyiba dewaanu birki waan sii deynay qandaraaska waxaan ugu talagalay halkii xirajaad ayaan ugu talagalay inaan suuq yar oo dadka danyarta nin walba in yaro ku filan inaan dujino dadkana xogtoodina waan haynaa sawiradoodina waan haynaa nin kasta oo dadaanu kararnay wuxuu heli doonaa dhawaan meel yar oo ku ganacsado waxaanu jecelahay waxaanu jecelnahay horta inaanu halka suuq weyn oo dhow dabaqay inaanu ka seesno laakiin nima sugeysadeen dadkii nima sugeeya markaa tii waxay nagu khasabtay inaanu markaa sidaa ay tahay un markaa u googoyno hadh ugu samayno qolo idiin dhaxaysay idinkii maamulka oo qaada dadka cashuurta ka qaada oo sidii mukhallas oo kala weli way taagan tahay caqabadii qayladii bulshadiina way jirtaa arrintaa maxaa ka qabateen qorshihii aad ku ololeysayna uu ahaa inaad ka suurin doontaan meesha uu erdegay waxa kaaga fadhiya maanta inaad taa u cadayso qolada mukhalasiintaada macnaha shirkada siiyey inay cashuurto cashuuro dhammaysada haa dowladda hoosalka dadku u tegi jireen wadaduna aad ku qaylinayaan tayda labaad waxa weeye maxay ahayd waxaad sheegteen inaad degmooyinka masiyaje badan ka dhisteen qaaro socdaan degmada kobiistu kameel lahaado male m c h intana ugu hay marka laga reebo goobta cabdiidan halkaaba goob bagtirta waxa ku dar lahaa o kale walga siiyo sibcidoba shirkadihii qashinka weli iyagana wax haysta barefd inkastoo imika tiraahdeen goob walbo cid walba ka qaadaa dhex jirtay qolada qashinku guryo aan haysan lacag bixin bishii in iska garimiri jireen xilligii hore iyaga gacanta dowladda hoose inad kusoo celisaan ma ku tiri jirtaan oo barefadka kaoo saartaan m c h ka imika daami laga dhisaya gacanta lagu hayo communitiga halkaa degan baa isabaabulay waxbay soo ururiyeen dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan baa gacan ka geystay dowladda hoose miyay ka gacan laaday maya dowladda hoose $20,000 ayay m c h ka ku dartay oo aanu ku wareejinay communitigiiyo ciddii dhisaysay weliba waanu kula xisaabtamay inaanu u sheegnay ta ummadda u dhiibtay iyo taanu u dhiibnayba
inuu inuu MCH wanaagsan oo qalmo xafadaan u dhiso marku dhamaado dawladda hoose ay shaqadeeda tahay markaa inay qalabayso oo markaasi dad shaqaali keento oo markaa uu shaqeeyo kaas MCH kuna waa kaawi xarunta xisbiga maxaa ka damacday maamulka ee cusub markuu imi waa ogeeyeen xarunta xisbigu waxa ahayd qashqubka ugu weyn magaalada maqsinada gudahana 80 qof oo ajaaniba ayaa iska dhex deganaa oo xitaa reer Soomaaliyeen ahayn meesha wixii laga qaaday fidigu duubeen qarankan iyo ummaddan iyo magaaladanba ceeb bay ku ahayd in guriga qiimaha leh u bulaacdaha bulaacad wax xun oo dhan lala galo marka meeshaasi horta waanu nadiifinay saa ogtiin albaabadana waanu u xidhnay gudihiisa maanta cid intay iska gasho qashin iskaga daadinayso oo iska seexanayso ma jirto immigrationka laanta socdaalka waxaanu kala shaqaynay dadka ajaanibta ay gudaha ku jireen inaan magaalada lagu sii deyn waliba la tarxiilo aanu tarxiilna dadkii muwaadiniinta ahaa ee hortiisii dhacdiisii gudihiisa wax ka yaaleen si wanaagsan oo wadaniyad labaan ula dhaqanay oo ay markaa uga guureen maanta waa inuu xidhay qorshayaal badan baanu madaxa ku haynaa meesha aanu waxaan doonayno inu la maaqanahay markaan qorshaha dhammaystirno ayaanu jecelay inaanu dad kala hornimaadno ma doonayaan kasii hordhaco madaxweynaha qarankana waanu ka wada hadlo wuu ogyahay marka insha allahu tacaala markaanu dee soo dhammaystirno bal riyada ayaanu ummadda horkeeni doonaa su-aasha ku saabsan xaafadda daan garoonkii debdemiskii iyo waddadii iyo su-aasha MCHka ku saabsan markii annaga meesha nala geeyey communitiga noo yeelay dadka reer daami waxay mudan yihiin in xaafadda la soo gaarsiiyo xaafadaha kale magaalada dowladda hoosena way ka go-antahay waa ka mudnaan inay intaa qabato waxaa nala dulgeeyey annaga markaa meel dhul baa nalagu yihi dhulkani waa dhul danguuda annana waxaanu ballan qaadnay inaanu debdemiskiina ka dhisayno garoonkii caruurtana ka dhisayno waddada xaafadda dhex marta halkaa ku dhacday sheekh muulkaa ka tagtana in markaasi mudnaanaha lagu daro intaba mustaciidiin baan nasiib daro waxaa nagu dhacay meeshii nala geeyey dad qof baa yeeshay dad baa yeeshay fayl sharciyana u haystaa marka waa danguud marka fayl muddana weliba soo jiray qoys caano xaafadana ka caano baa dee sheeganayo oo fayl u haysta waxaanu isku daynay inaanan dulmin qoyskaas waxaanu isku daynay dowladdu markii ugu horreysay taariikhda inay iibsataba dhulka gebigiisaba si ummadda markaa wax loogu qabto qiimaha suuqaan wareysanay lacag aad u fara badan ayaa markaa naloo sheegay hawshaas weli way socotaa garoonkii isaga waanu xalinay dhaamka meel ka soo rogan oo xoogaa isbiiso qashin qub badan ahaan jirtay baanu nadiifinay hadda ciiddii baa leefalkiisa aada u gudnaa markaa ciiddaanu qaadno dhammaanu geynaa leefalkan kor soo qaadana insha allahu tacaala garoonku isagu uu helay meel imka oo degmadan gacan libaax oo garoomo kubadeed baani ku olin nasiib wanaag hal garoon baaba la helo halkaasuu noqon doontaa oo daami buu ku dhex yaalaa ula jaaliyadoo khayr qabtaana diyaar bay leeyihin inay iyaguna markaanu sino dhammaystirno inay iyaguna xoogaa shaqaa ku daraan oo garoon yaro ku habboon caruurtii noogu ciyaarto inuu noqdo waddada markii waddooyinkan imika socdaa dhammaystirmaan hadda 60 waddo waa inay naga dhammaadaan dabeetana markaasaynu doonna haddana phase 2-ga markaa imisa waddo kalenu bilaabayna mudnaanta bay markaa waddooyinka mudnaanta ay ku jirtaa sidii baanay markaa arrintaasi markii waddooyinka hore dhammaadaan iyadan u dhaqangelaysa MCHK imika daami laga dhisay gacanta lagu hayo communitiga halkaa degan baa isabaabulay waxbay soo ururiyeen dad badan oo muxsiniin oo wanaagsan baa gacan ka geystay dowladda hoose miyay ka gacan laaday maya dowladda hoose $20,000 oo dollar ayay MCHK ku dartay oonu ku wareejinay communitiga ciddii dhisaysay weliba waanu kula xisaabtamay inaanu u sheegnay ta ummadda u dhiibtay iyo taanu u dhiibnayba inuu MCH wanaagsan oo u qalmo xaafadaan u dhiso markuu dhammaado dowladda hoose ayay shaqadeeda tahay markaa inay qalabayso oo markaasi dad shaqaali keento oo markaa uu shaqeeyo kaas MCH kuna waa kaawi
عقبتها فرحة بدن ياس عقبتها بدن ما تشرى عقبتها مال ودحلين مايو عاير عاير لكن سؤال شو هاي إذا هن دولته هو صاحيني أديك قابنا يا حاول حقوق مويدين جوابت وحوي دي قول أنا قهري قرن بيننا هاي احترامه شسيدو قلو إما كدي بيول بين لو تشوف تحكم بدنا شسيدو شو هو احترامه أنا يعني دي قولي قهري شسيدو قلي دوانا نحترامه الواحد نقرن هشيس كي قلان احترامه لكي واحد نوفرن إني دبو أغنو دبنا نو أغنو كمبيني قا أديك نو قبطه وان لفري سنة بالقيمة هندك لقي قادر تسيد الورد من أوكلا هذا أديك قصده قبرنا ينا السيستم كدولة دوسين الأحمره سي حسابتنا حسابات كين أوفنا دو ينا أوكلا هذا لو أوفني إمكا دتك الصبول كا إيه هين تود خاصة سمر كي هري دولة خاصة دفعوا ميرومان ولا لوب بعنشري بلاش بعد دول لوج دقي إمك لكن سيستم كده واحد وأذكر ما أقول عنه ما قدرت كا هين تود خاصة سنة وهي سدي سيستم كا وده حمر سنة هاي سو قف كا ده وحباي سن وشرع يصيره إلا مثل واحد ترد ده أي لوج دشني وإنه ملاه دت كا أي دي بي كامس كا ما بركة عياش علينا ده ينقد دشني وده صبوله dadka siisay ay marka ashuurtayda ku ajirtay ardayda saga bixiyaan oo inay faylki helaan marka arimaha duruufu ku gadaameeyna wada hal ayaa nooga socda laakiin de waxaanu haqaranaa markii heshiis kalaan aan iskinta ka indu ki ki tagay markuu tago kiimi uu da wixii uu ki hore ka tago dhanba aan fajaasine dimir iyo aqli baynu ku soconayna iyo shuruuc marka heshiiskaasina saasu waa heshiis maamulkiina go horay galay anagu ki baan kula shaqeynaa laakiin دنت دتكين يشعب كينا النجع إلى علينا ولا هذا البان لقى لا كم بني ونحن تي مركزون وباهنا يحلك استي وقتك استمر دو نون دك نقولي هو نوي مادة إن شاء الله تعالى نا وحراء على يرد دتك عم شوين كي مانيا يقدر ما نقرسين قانا دقدق ونوقع قادم دونا إن شاء الله تعالى شركة لها قشنك ولي هو بريف كأنت دولته هو سم مكتلة جتنا كسوع لسان سأشوف حوي مايا ومجر تقر شايقان وقعنتي لك سوعي وحن سدونينا شركة دهاس ماذا حبنا إني أديك يشيسك دولده وصلا قالين سيدي سوقبتها هدي فلين وهي أنا يشيسك دول البريو شركة كلو أديك يقوانا سنة لسيو هدينو قعدينو قعنتي دولده وصلا كسوعي لنش قشن قريدة ديبتا ما أنتين استد ديبكا بضم باينا حيث الله وهي دولده وصلا ومدي عرسنا قلبهان أقوانهان يرسوسك حق ضدك وما ديار سنة دولة هوس إني كان بيني إنت على الله يقول دولة هوس كأنت كويسه إني مركب هول جلسه وكان واحد دوني نا إما ك I hope إني داون دونا شركة لا كش وحان ربنا هشيس كنا لك جلين إني سيدي سو فيها إني قرآن أدون كبا شركة ذا ما ده حبنا بقشن كقرآن لكن جوري جوري أي قرآن قشن كنا ولا دبر ترى شغله ده إنك بسلام طرف بدن بس كتري مركان نمي تيم بانو درني أساس من بالو سمي هلك شو هشيس كأي نلاق جلنا ميلها أني وفين ولا مي كورنا وانو على مدن مدن وانو قبنا إما كتيم كي أو ستة وحي لقولي صح أيا إما كإمس شو ما دماغ الله باي مكر دماغ أيا أنت لو لت تقول لقولي الوقت بانو سين واحد نسكديني أديكو بلامي هي شيء كقرات تن ما دو فلته وانو كاق عاد نشيس كي لساس ما فينا كم بني جني إكسبرينس مو هلاي ويا رجني مو هلاي دق مدة قريه دو كلاي قانا جريد بدم بو يفسدي إنه يسيم بروف كريو يسوي ناتشيا لو كدونينا دنين إنه شيء كلا غلا نو شركة لها تدال وين بي أنت أنا وأنا شو غرنتي تدال وين بي بحيين هول وين بين الله يان وحنا ندونينا إن شاء الله تعالى شركة دا أنا وفينه شيء كواحد وقرن وما ضو وقت لنا لكن أنت شركة دو أيد داليس، ويمك مثلاً شركة شركة لها وقف في عن كمدي، دبر يقولوا حين تقول الكو وقو وقوها صحيح، ما أنت ندق مدة أي كشقة سأدي وقف في عن أي كم حساب، لكنه حن دي شيء قرشين واه، إن شاء الله تعالى، إن نلني ما نق قرش دة كسبال كا يعني سكب بحين كرين كشقة لقى قادو قرش لقى قادة كشقة، يمك ما لقى قادة، دولت ده هو سنة كب ير قادو ير أنا هناك كفانا ما كبانو سيناونه كبير يادو ير هوني ولي بشركة دو مدهلين
muddo fara badan aanay helin ayay dowladda hoose siisaa kabka horta inay joogto u helaan iyagana markaa shaqadoodii ay qabsadaan shirkadda qabsan weydana aynu dee ummadda uga talino unbaa jawaabteedu aniga ay ku soo ururaysa laakiin waa maxsuul dowladda hoosena waxaa noo qorshaysan si ayar ayar inaanu gaadiid fara badan u iibsano oo kuwa qashinka gaadiid wadooyinka aanu ognahay ama meelaha aanay aadka u gaarin shirkadahani mararka qaarkood aanu tagno oonu markaanu adeegii markaa ka qabanno insha allahu tacaala haddaad imika dowladda hoose timaado waad ku arki kartaan gaadi iyo laba dowladda hoose ay leedahayo marka habeenkii kuwa dhulka xaadhaya xaadhaya ee baabuurkaas halkaa taagan waxaan ugu talagalay haddii eeryada qashin ama wax ishu diida ay taalo inuu ilaan